marka koobaad waxaan halkan uga tacsiideynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka shahiideen shuhadadii difaacaysa ciidda dalka hooyo meel walba ay joogaan hooyooyinkood iyo caruuruhoogii oo dhan baan uga tacsiideynaya iyo shacabweynaha d d s iyo maamulka dowlad deegaanka soomaalidaba halkan tacsi aan uga dirayo oon leeyahay samirga imaan waxayna u shahiideen ay u dhinteen difaaca qadiyadooda. Qodobka labaad waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa oon jecel aan u hambalyayo shacabweynaha dowlad deegaanka soomaalida ku nool siday u garab istaageen ciidankooda soomajeesayaasha ah iyo geesiyada ah ee ciidanka gaarka ah iyo si guudba ciidanka deegaanka maleeshiyada booliiska iyo maamulkoodaba siday u garab joogsadeen sidii looga hortagi lahaa burcadii iyo argagixisadii kusoo duushay oo runtii aan aada iyo aada aan ugu hambalyayna una bogaadinayo. Waxaan welibaan si gaar aan usii bogaadinaya u hambalyaynaya madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar oo runtii muujiyey mowqif geesinimo leh, mowqif ku dayasho leh, mowqif yacni runtii taariikhda uu geli doono inuu u dhabar adayga intaasoo dhan ay socoteen inuu jiidda hore uu la qaybsanayay naftoodurayaashii difaacaya ciidda oo isaguna uu muujiyey wadaryadiisa iyo lixjeclada uu ka qabay ciidda oo uu u adkaystay. taasi waxay keentay in ay dhiiri geliso ciidankii iyo shacabkii oo dhanba. waana taariikhaha kooban ee adduunyada ka dhacda nin madaxweyne ah oo markii lagu soo duulay aanan cararin ee isagu xusulka u aastay oo halka uu tusaale ugu noqday difaaca iyo dhiirigelinta ciidamada iyo shacabka. marka waxaan leenahay mudane madaxweyne hambalyo halkaa ka sii wad waxay taasi u noqon doontaa quus kuwo kastoo isku daya inay mar labaad ay ciidani iyo shacabkiisi iyo ciidankiisaba inay dib ay usoo hunguriyeeyaan. marka aad baan halkaana shacabka iyo maamulka baan ugu hambalyeynayaa una bogaadinayaa. waxaan aada iyo aada u cambaaraynayaa qolada argagixisada iyo huwantooda ku soo duulay dalkayaga hooyo kuwaana waxaan leeyahay waad ku khaldanteen sidaad moodayseen way noqon weyday. halkan waxaa jooga shacab iyo maamul iyo ciidan isku duuban una soo jeeda sidii ay u difaaci lahaayeen ciidankooda dhinac midaysanna ay uga soo wada jeesan lahaayeen cid kastoo isku dayda inay ciidda soo difaacaana casharka iyo kuwo kaloo laba ilaawaana ayaa loo dhigayaa. marka waxaan leeyahay kuwani dadba waxaa leeyahay ciyaal ciyaala lala ciyaarin baa jira ciidanka iyo maamulka iyo shacabka dowlad deegaanka soomaalidu kuwaasay yihiin. maantana cashar baa loo dhigay argagixisadii iyo kuwii kale huwan tahay ee sida khaldan maxaan kore ugu soo xadgudubtay oon halkan cambaarayn aan uga soo jeedinayo. anoo fursaddani ka faa'idaysanaya waxaan jecelaa iyaduna oon digniinna u dirayaa codsina aan usoo jeedinayaa maamulka canfarta ha isku dayina inta ciidamadii liyuuga ee difaacaya ciidda dowlad deegaanka soomaalida ay ku jeedeen cadowgii dibadda kasoo duulay inaan idinkuna galbeedka city inaad u weydaarataan oo dadkii maatida iyo dadkii shacabka ahaa aad ku soo weerartaan ood ceeloshoodii aad qabsataan ood laysaan wadooyinka aad u gashaan meeshii laydinka doonaya in aad gacan ku siisaan difaaca iyo markii maadaama ciidamadii liyuugu ay cadowgii dibadda ka soo weeraray ay u kaceen idinkuna in la rabay meeshii aad gacan ku siisaan maamul dowlad deegaanka sidii uu nabadda ay u sugdhaan lahayd inaad u soo weydaarataan oo dadkii shacabka ahayd iyo xuduuddii dowlad deegaanka aad ku soo xadgudubtaan waxaa la aqbali karaya maaha. marka taana waxaan leeyahay ka waantooba haddii aad ka waantoobi weydaan geesiyaasha liyugu markay casharadaas soo dhammeeyaan idinkana cashara idiin dhigi doonaan. laakiin waxaan jeclaan lahaa inaadan ka faa'iidaysanin fursaddaas oo aanad dadka shacabka ee galbeedka city ee aanad ku soo duulin. qodobka ugu dambeeyaan jecelahay waxa weeyaan in shacabka dowlad deegaanka soomaalidana aan ugu baaqayo kana codsanayo in ay xoojiyaan midnimada, wadajirka, isku duubnaanta iyo dhinac uga soo wada jeesiga cid kastoo isku dayda inay ciiddooda ay ku soo duulaan in ay sidii ay u garab joogsan lahaayeen ciidankooda, sidii ay u garab joogsan lahaayeen maamulkooda, sidii ay mid ay ugu noqon lahaayeen. maanta waa maalintii aan ugu baahida badnayd midnimada iyo wadajirka. marka sidaa awgeed waxaan shacabkaygana ugu baaqayaa midnimo, wadajir iyo nabadoo la wada ilaaliyo oo nin waliba dhanka uu joogo uu ka taxadiro oo sidii u difaaci lahaa wixii ku soo biira ama ku soo xadgudba ama wixii khalkhal gelinayo dhanna ay dhinac uga soo jeesan lahaayeen iyagoo la wadaagaya hay-adaha u xil saaran ee amniga in ay la wadaagaan oo feejignaan dheeraada wixii xaafadaha soo gala, wixii magaalooyinka soo gala, wixii xuduudaha ka soo tallaaba inay markaaba ay gudbiyaan. marka sidii aad u muujiseen midnimadii iyo wadajirkii ciidanka iyo dowladdaba inaad halkiina aad kasii xoojisaan magaalooyinkana aad si dheeraada ama si gaara aad u qaadataan taxadi dheeraada midnimo, wadajir. maanta waa maalintii aan u baahnayn
inaan isku wada duubnaano dhan keliyaata inaan uga soo wada jeesano marka cid kastoo isku dayda ciidan inay ku soo xadgudubtana sidaasaa casharo loogu dhigaya dowladda federaalkana waxaan leeyahay in aad shacabka dowlad deegaanka soomaalida geesinimada uu muujiyey ciidanka siiya lugihii suura idinkuna addankiina aad ka tiirisaan ood kala qabataan ood ku dhiirigelisaan ood maxaan ku radaa gacan aad ku siisaan sidii nabadda loo ilaalin lahaa xuduudahana loo sii wada idraalin lahaa ugu dambaystii waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba runtii aan bogaadinayaan u hambalyeynayaa shacabka dowlad deegaanka soomaalida sidii geesinimada lahayd wada jirka lahayd maxaan ku radaa ay u garabsiiyeen dhinac walbana ay kala qayb qaateen ciidamada iyo maamulka maamulkana waxaan leeyahay halkaa ka wada idinkoo maanta haysta cudud iyo dhiiranaan ka duwan tii shalay toole oo ah waxa keliya ee meel lagu maro ay tahay midnimada iyo wadajirka.